waxaanu malaynaynaa halka markay marayso dameer inka wada dayman naga dayaqdo madaxweynuhu anagu dhagoolana ma nihin indhoolana ma nihin marka xaaladu ku xumaato oo beesha caalamku ay weydiiyaan waxa la yiraahdo xisaab celinta tuuto qaata sawir uu soo gala qolo riyihii iraan oo meeshin oo beesha caalamka lagu tuugsado ah ila wax meel haysto ciidana haysto deegaan xorna haysta ayaga ka jira ayagana waxba loo soo tuuraa tiifiga qaranka la soo diraa macawis liida xawaalo oo maanta roonda ka sameey jicibow waxay tageen ceelka baar waxay tageen buurburte dhaqdhaqaaq bay sameeyeen jamaaco shiina la tagay tiifiga qaranka hiiraan uu lix fiidiyo ka diyaarinaa koox wariyaal madaxweynaha lagu daray wargaadhi iyo madaxweynuhu joogaa lix fiidiyo todoba fiidiyo qaqac waaw filmku waa dhammaystay marka anigu dadka ku mashquulo kuma jiro labada maalin kama soo hadal sababtoo ah filmkan waa soo daawanay shaleeme markaa gelaysid maalin walba filinki xalay lama daawado waa inay wax cusub keentaa shaleemadu ilaa lacaga diibu haysa haddaa shaleema kale ahaa jirta waagii birisamaadka ma ahan marka filanan daawano ilaa tuni two wejiga labaad ee dagaalkaa la diyaarinayaa ceelbuura la qabanayaa waa mashruuc dadka soomaalida marka waa dadkii nin isqarxiyaanta u yimiday uu diin uga dhigay u sacbiyay xoolo sakaa iyo gabdho u keen yidhi waxa waa shareecadu hadda 2009kiibana soo gaartaba ka hor hal qof oo muslimaba naguma jiro soomaalidu waa dadkii yidhi oo kadib suuq dhan inta hawl la siiyey dadka oo go'aan faruurihii oo go'aan indhihii oo go'aan gacmihii oo go'aan haddana dhahaya shareecadaba 9kii timid dadka soomaalida marka mashruuc baa loola imaan karaa filinkan marka xasan sheekh ee tuutaha waa la isku dheggan yahay xisaabaa la iska rabaa saddex bilood kasta xisaab celin baa jirto asagu marka xisaab celintu markay timaado dagaal uuba ku jiraaba hiiraan waa inuu tv u soo tabiyo macawisleyda dhadhaqaaq bay sameeyeen ciidanka xooggana waa inuu isugu taga labadaas basaa jirto dowladda dhan iyo shabaabka dhan meelaha mashruuca beesha caalamka looga cuno waa shabeellada dhexe oo ciidamada dowladdu joogaan iyo hiiraan oo macawisley xawaadlahu joogto labadaasaa sawiro laga qaadayaa madaxweynuhu waa mashquulsan yahay xisaab uma xoog helo timihii baa ku baxay dagaalka wejiga labaad waa la diyaariyay ceelbuura la qabanaya ceelbuur waa inaan qabanaa meeqa maqlaysa ciidankii oo ceelbuur qabala xamaray ka baxeen 2023 war soo dhawaada maalin wanaagsan jenaraalkii ummadda soomaaliyeed karunsheega arrimaha ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda soomaaliyeed shirkiisa jaraad ku qabsada meeshuu ka soo gaaro youtube-ka subscribe noo dhe page-ka facebook-na follow noo dhe waa isku magac video-ga like saar share noo dhe asxaabtaada la wadaag xildhibaanada qaar maanta afkay furteen ugu horreeya xildhibaanka laga soo doortay degmada matabaane gobolka hiiraan ee la yiraahdo xildhibaan ciid waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu yahay qaacun wada ciidna waxaa lagu tiriyaa dadka saaxiibka dhow madaxweynaha la ah ahna muxaafadka ugu weyn laakiin maanta wuxuu yidhi wixii la arka ma qari karno hore waxa uu hadlay cabdiramaan cabdishakuure wuxuu yidhi 5,000 ka badanaan qaadanaa weligaa inaana qof wax uma qaban waxaad moodaa marka madaxweynaha kuwii shalay soo doortay ee muxaafadka ugu dhadhow ahaa inay maanta kasoo horjeesteen ciid waxyaalaha uu madaxweynaha ku eeday waxaa ka mid a inuu madaxweynuhu maanta sheegay degaano ay shabaab haystaan inuu yidhi iskuullaha ma taqaanay shahaado laga bixiyey laakiin waxaa lagu eedeeyey uu kaleoo la sheegay inuusan soo hadal qaadin degaanadii la xuray iyo degaanadii hore xurtu ahaa inuuna soo hadal qaadin laakiin uu ka hadlay meelo shabaab haystaan waxaa kaloo madaxweynaha lagu eedeey in saraakiisha ay ka go'an tahay dagaalka argagixisadee dhabta ka tahay oo xilalka ka qaado sida cali jayto kale jenaraal tawan oo kale odawaay oo kale biixi oo kale uuna ku bedelo sida hadalka loo dhigay kuwa yaqaano sida khawaarijta hubka lagu geeyo kadibna ciidanka loo baabeeyo sababto waxaad arkaysaa ciidan dowladeed oo qalabaysan oo gaashaaman oo meel degan oo laleehay xeeradii qoton inaanta soo gashaa macaltaliyihii la dilay waxaad ogtihiin hiiraan markii la xoreynayo ma jirto shabaab magaale intuu soo weeraray hiiraan ku taallo qabsaday oo ka dhex qudbay oo la soo tabiyey ma jirto meel la isku dagaalo ee ayagu ku soo hareen caalamkooda ka taageenna ma jirto nimankuna tabar badno laakiin ciidankii dhammaad dowladdu aheyd oo qabiilka ka saanada badnaa oo ka hubka badnaa oo ka risaasta badnaa mar walba ayagii macaltaliyahoodiiyaa la dilohaya madaxweyne marka wuxuu rabaa isla filinkii ina maalin walba daawano oo markii dayn lagu yeesho ama lacagtu intuu ku safra ay ku yaraato oo beesha caalamka wax ka rabo la yiraha madaxweynuhu wargaadhi uu tegay macawisleyda xawaadlani jicibobay howlgal ka sameeyey intaas ilaahay baan kugu dhaariyay adiga ee daawanaayo meeqa sana intaasoo isku mid arkaysa tantii ka horreysay cali jaytaa halgan iyo baardheere ka soo duubay fiidiyo kadibaa washington laisla aaday wasiir ku-xigeenka shandhiga lala soo kulmay tantii labaad waa haddane
madaxweynuhu wargaadhii u tagay macawisle dhan waxa dhaqaaq ka sameeyay jici goob bulburta hoos tagta dhinaca webiga dhinaciisa kale waa intaas waa saddex sano film waa rabaa marka dadka soomaalidu inaysan noqon indhoole iyo dhagoole inaysan noqon chinese iyo faransiis aan warka fahmo inaysan noqon dad wixii la rabaa loola yimaado inta qarax loola yimaado diintii hadda timidahaaga ay dadku noqdaan filimkan shalay maa daawatay ma cusub yahay maalin kasta waxaan ognaa nurigooda la xurayo maalinta ku xogtay ceel dheera la xurayo maalin kastana ciidana xamar laga soo diray ceel buuray qabanaan weli lama gaarin waxaasoo dhan marka waxay ku tusaysaa in la fahmay dadka soomaalidu inay yihiin dad wixii la rabaa haddii loo sheego maalin kasto isla hal war diyaar u ah inay dhegaystaan ku farxaan ay kugu dhiirigeliyaan laakiin dadku waxaa la rabaa inay aragti taas ka bedelan ee yeeshaan oo la dhaho saddex sano ceel buura loo socda ciidana xamar laga diray saddex sano maalin kasta nurigooda la xuraya saddex bilow kasta xisaabta beesha caalamka markay timaadna jicibobo hiiraana iyo wargaadhigaana dhaqaaq laga sameeyo madaxweynuhu tuuto gashta helikabter u raaca laba sawir uu soo gala dal xuraya la yiraahu kulee war waxaa sunadaha maaha dadku waa inay fahmaan ee yiraahdeen maxaa jicibo maalin kasta sawir looga soo qaada shabaab ee ma joogeen waa dirihayna yurub iyo ameerika iyo imaaraadka u dirihayna howlgalaan ku jirnaa dadkaan tirada badan aan hayna waxay cuni lahaayeenaan rabnaa waa horta taas muxuu madaxweynuhu intuu tuuto qaata helikabter u raaca isbuuc dhowrkii bil baalmar xisaabtiya layska rabaa madaxweynuhu dagaaluu ku jiraa inaan niraahan rabnaa horta waa ina intaas fahmi kartaan laakiin ilmaade reyaalo uu hal maalinba filin isku midyaa laydinku celin ciid intuu sheegay waa run madaxweynuhu gobolkii shabaab laga xuraya ummadda soomaaliyeed tusay in shabaab layska celi karo hal qof ma dalacsin welibana kuwii hogaaminaya xilalka u ka qaada waxaan arki jirnay dagaal markuu adduunka ka dhaco saraakiisha hogaamiso hadday guuldaraystaanna la xiro hadday guulaystaanna la dalacsiiyo laakiin weligay ma arkin sargaal guulaystay oo xilka laga qaadayo iyo sargaal coos weyne iyo budbud lagu jabsado hubkii laga qaatay oo la dalacsiiyey soomaaliya ka dhacday dagaalkii coos weynood ogeedeen ninkii haystay weli waa joogaa waana la dalacsiiyey hiira ninkii xurayn xilka laga qaada waa baagamoodo turkigu u joogaa adduunka horto aan joogno dagaalku waa noocaas dagaalka shabaabka marka waa iska mashruuc dhowrkii balb waa la damiyaa markay beesha caalamku soo hadlaanne darbeelada laga qaadaa sawiraa la sameeyaa jicibo sawir laga qaada wargaadhigaa la tagaa ceeldheera la xuriyay nurigooda la dhahaa ceel buur ciidankii qabalaha la soo diraa filimku waa intaas ilmaada reyaalo marka dadaan wax arag ama aan wax maqal ha noqonina ilaahay wuxuu ugu ogyaa khawaariis haddii dagaalkiisu dhab yahay fre ciida xataa mid mar ahaa jiray inuu soomaaliya xilligan jooga tusaale ay tusoo itaabsiyuna wuxuu yahay hiiraa sidii loogu galay iyo sida looga xuray iyo sidii ugu soo noqon waayeen iyo sidii meel u qabsan waayeen intaas ku qiyaas qaada adiga meel kale ha aadin haddaad u malaysa shabaab niman xoog badan oo nurigood laga saari la'yahay niman xoog badan oo mataqaaneen ceel dheer laga saari la'yahay niman xoog badan oo busbudbud iyo coos weyn iyo galcadi mise gabaay laga saari la'yahay niman xoog badan oo ceel buur lagu geli la'yahay haddaad ka aaminsan tahay hiiraan waxay kula dagaalay niman aakayaal wato oo macwisi wato oo reemiyi ahay hal maalinna lagama guulaysan hal maalinna xero lagama qabsan hal maalinna magaalo inta looga soo laabta lagama qabsan oo ma jirto wax tabar ay leeyihiin mala laakiin mashruuc wax jira la yiraahdo dowladdu beesha caalamka bajet hooga cunto yow dhab noqonin bahalku sida xawaala ayaan la ilduur filan geedka la saarin dhowrkii bilba saarad ha loo geeya macaltaliyaha wata ha dilaan ha la damiyo markii xisaabta bankiga dhexa la isugu yimaado beesha caalamka waxaan dhiibnaan rabnaa ay dhahaan xisaab celintiine madaxweynuhu helikabter intuu qaado sawir ha soo galo xawaaluhuna maadaama ay ciidamo badan haystaan oo maleeshiyaada tifiga qaranku ha tago ha soo duuduubo dhaqdhaqaaq ha sameeyaan ayagoo beekaamiyo badan wato oo soo socdo filinkaas saddex sano waa arkiaysin anuu kaligay ma arag waa ayla wada aragteen soomaa yaan laydin waalin marka madaxweynuhu hadduu dagaalku dhabka yahay ninkii guul keeno ha dalacsiyo ninkii guuldaro keeno ha xiro shaqadu ha socoto ceel buur ha la tago nimanka ha la tirtiro laakiin ilmaada reyaalo maalin kasto dal xureeye madaxweynuhu furantu xali seexday madaxweynuhu ceel buur uu qabana dagaalka wejigii labaadaa la diyaariyey bilaa caleh lix bilaan gobolka soomaaliya ugu weyn uga saarnee maxaa gobolka nugu dhegan looga saari laaya maxaa looga saari laaya waa iska been waa iska barobagaanto waa waxaana wax ka jirin indhoolana ma ahaydin dhagoolana ma ahaydin ilmaada reyaalo yaan laydin waalin wax ka jiraaba ma jirto indhaha fura wax arka wax maqla xasan canshuurtu beesha caalamka kala baxsana waa nin qaacin hotuug oo masuqaystaa xisaab baa laga rabaa sawir uu idala soo galaa runba uu idinka dhigaa
مال او حرينا ما جرت مال دتكود حريستان او حرها جرت دغانا قبيلده دغن حريستان وي جرتان لكن مال اسق عيدنكي او حري او جوجو ما جرتو او كاين ان عيدنكي سلايو حبك لغا فرتو سراكيش اللي دلعان كاين مركي مركو صور يا ريونا صور دلن جليني وروا بينتا افكي انه هكر.